ardayka kalin jibisay macadka almanhal ayaa xaflad kalin jibina loogu qabtay magaalada muqdisho sida uu ku waramayo wariyahayaga xasan maxamed cali antena xafladan qalin jibinta ayaa waxaa ka qalin jibiyey qaybaha maadooyinka carabiga iyo shareecada islaamka arday gaaraysa 250 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal iyadoo xafladaasi ay ka soo qayb galeen maamulka macalimiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi almanhal iyo waalidiinta ardaydaasi iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Daha. Ugu horreyn xafladaasi qalin jibinta ayaa waxaa ka hadlay cabdiqani sheekh Oduwa oo ka mid ah maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Daha farciga magaalada Muqdisho. Waxaan sheegay in ardayda kaalimaha koowaad galay ee shahaadada gudoomay maanta in ay jaamacadda Daha ay ka siinayaan deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah ee xafiiska arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Daha International ka soo baxay oo deeqda waxbarasho inaan ku guddoonsiiyo hortiinaas si micnaha ardayda isugu jirta luuqadda carabiga iyo daraasaadka islaamka ugu talagashay jaamacadda ardayda taalimaha gala in la guddoonsiiyo deeqdaasi waxbarasho. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay maamulka dugsiga almanhal maxamed maxamuud sheekh aamin ustaad maahir. Waxaanu sheegay in ardayda maanta qalin jibisay ay ku dadaalaan waxbarashadooda sidii hore ay ugu sii wadan lahaayeen isla markaana heer uga gaari lahaayeen aqoonta. Marka maanta waa qalin jibisay, insha allahu tacaala waxaa lagaa rabaa inaad luqadda carabiga sii wadid, ilaa jaamacadna sii wadid, inaad mar wali macalimiintaada magacigooda ahatid, inaad la shaqaysid, inaa maxaa tirada wixii kaa dhiman macalimiinta aad ka dhamaysratid macadkaada ka dhamaysratid mar waliba aad ka dhigatid yacnii aad ka dhigatid macadka almanhal saaxiib meel kasta kula socda waa inaad ka dhigataa. Ugu dambeyn cadada maanta qalin jibisay ee shahaadooyinka gudoomay ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda. Hal sano bilooyin. Marka ma carabiga ahayd mise shareecada islaamka?